بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeenii 28-aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. waxaan ku soo jirnay hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo haajiray magaaladiisii maka ee uu u haajirayay madiina. waxaan soo sheegnay waxyaalihii nabigu uu waddada dhexa kula sii kulmay, sidii Suraaqa binu Maalik arrintiisii. waxaan soo ku soo dhex jirnay ugu dambeyntii casharkii hore ku joojinay qisadii gabadhii Umma Macbad oo nabigu uu la kulmay oo rida caatada, halkaas ay arrinteedii ayaan ka soo hadalnay. marka sida xadiidka saxiixa uu warinayo, waxay leedahay Caaisha, xadiid saxiixo Imaamu Alxaakim iyo Mustadrak ay ku warinayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar meel ay u baxeen ma aanan garan, waa aqoon weyne meel ay aadeen. ilaa laga gaaro maalinkaas ay Ummu Macbad meesheedii ay tageen gurigeedii, habeenkaas ayaa magaalada Maka jin uu ka dhex hadlay. waa xadiid saxiix ah, asagoo qaadaya shicir ama gabay oo uu ku tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay: jazallaahu rabbul carshi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xallaa khaymatay Ummi Macbadin humaa nazalaa bilbiri wartaxalaa bihi waaflaxa man amsaa rafiiqa Muxammadin fayaa laqusayin maa zawallaahu cankumu bihi min facaalin laa yuxaadaa wasuududin liyahnii banii Bakrin makaana fataatihim wamaqcaduhaa lilmu'miniina bimarsadin saluu ukhtakum can shaatihaa wa inaa'ihaa fa innakumuu in tas'aluu shaata tashhadi. wuxuu jinnigaasi wuxuu ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu ku sugan yahay iyo Sayid Abubakar iyo jihaadii ay aadeen. wuxuu yidhi: ilaahay subxaanahu wa tacaala ha abaal mariyo labadii rafiiq oo wada socotay oo degan Ummu Macbad labadeedii teendho. Ummu Macbad labadeedii teendho, markaas ayaa la gartay dhinaca ay aadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. waa xadiis saxiixa oo Imaamu Alxaakim Mustadrakiisa uu ku warinaya kitaabkiisa Mustadraka. labadoodii halkaas ayay degeen, ayuu yidhi jinnigu: humaa nazalaa bilhudaa wahtadat bihi, riwaayo kale ayada ayay ku degeen oo ayagoo hanuun wata, waana ay ku hanuuntay. wa aflaxa man amsaa rafiiqa Muxammadin, jinnigiyaa leh waxaana liibaanay qofkii nabi Muxammad rafiiqiisa noqday oo raacay Sayid Abubakar Sidiiq radiyallaahu canhu waardaah, waa liibaana kaas. nabi Muxammad ana waaba ilaahay jeclaysiyoba ii joog yara aniga ay raaci doontaa jinniga ayaa hadalkan le. waa xadiid saxiix ogaada, iska sheeko kaliya ma ahan. markaas ayaa jinnigii kasii sheekay ammaantoodii iyo waxay ahaayeen oo liyahni Abaabakrin sacaadatu jaddihi, ilaa halkaas uga sii sheekay. ilaa uu yiri: walaashin weydiiya oo Ummu Macbada rideedii iyo waalkii, maxaa yeele ridii caatada ahayd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam inta candhadeeda taabtay ay darartay caanaha ka buuxsama halkaas looga dhargay, qisadaas ogaaduu yiri jinnigii halkaas qisadii sheegay. markaas ayaa Quraayshi baraarugto nabigu inuu Maka aado calayhi salaatu wasalaam ayay ogaadeen. asma marka waxay leedahay oo xadiidkan warinaysa Caaisha ma ahana, waa Asma binta Abubakar oo walaasheeda: maa darayna ayna tawajaha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalaam id aqbala rajulun min aljinni min asfali makata fa anshada hadihi labyaat. maanan ogaanay tiri meel nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aaday ilaa markii uu yimid nin jinni ah ee Maka ka yimid hoosteeda dhankaas ee uu shicirkan akhriyay. markaasaa dadkii sawdkiisii iyo dhawaqiisii ay raacraacayeen. marka waa waxyaalihii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhex ku sii maray. waxyaalaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhex ku sii maray intii safarkaas ay ku sii jireen waxaa ka mid ah: waxay la kulmeen nabiga iyo Sayid Abubakar Sidiiq radiyallahu canhu waddadooda intay ku sii jireen ninkii la dhihi jiray Burayda binul Xusayb al Aslamiy.
برايدة بن الحسيب على أسنبي نين مدحا أيوها وحانا مركز وهالكاس لاتشوغي أو لدقنا قويسس إلى سداتن قارية سداتن قويس سداتن كي قويس با نبيغو مركو دين تاوغو سيارين وا إسلامين كل قد نبيغا أيين عشاها صلاة دي عشالاتو كدين أو أيكو قدالتو كدين إلا أو ماركتاي مركي دنبو دقالك أحد أيا برايدة أيو أي نبيغا أوتاني عليه الصلاة والسلام انتي كوري دي ميشو دي اسكي نقاين وحي عليه دعضوين كان نبيغا عليه الصلاة والسلام أي سي مرين وحاكم بدها زبير بن عوام او نبيغا دديس اي رشاي او سفر واتاي اي دحكو لاسي كلمان مركز ايو وحو سيي لابا مرا در عد عد ايو سيي نبيغا عليه الصلاة والسلام اي سيد او بكر او اسي لبسي نبيغا اي سيد او بكر وصديق ايو دح او اسي لبسي سيد حديثك صحيحة او ورين ايو زبير رضي الله عنه وارضاه نبيغا ان اي دديس ايو اها دانكا كلانا عشرة المباشرين بالجنة طوانكي جنة اللوغو بشاري ايو كجري زبير بن عوام انتا كبعد نبيغا صوبان عليه الصلاة والسلام سفر كيسي ايو سي دائمي سفر كيسي ايو سي حريري الى او تغي ماشا ليرا هدو قبا ماشا ليرا قبا ايو نبيغ عليه الصلاة والسلام كرلو البلابي اي مدينة كمرلو البلابي هجرد اسنبيغ عليه الصلاة والسلام واتن تاريخ دا اسلام كاللغة تريو واسند كي ونبيغ غلايا واسند كي افرية طبنات هل كاسا اسلام كا تاريخ دو كبلو دا سند كي افرية طبنات اي نبيغ سو بحين تيسي ايا لغة بلابا تاريخ دا اسلام كا هجرد مركا لليه ما داما نبيغ مكا او كسو هاجري مدينة او سو هاجري لكن بيش او هجرانا يا نبيغ وحا اهاد قد كا ادو مركو مكا كسو بحي وحا يرلمات كي aan bisha leera safar laakiin safarka markii oo hijrada nabi uu galay caadiga waxa ahayd bishii mawlid dhexdeeda rabiicul awwal laakiin markii dambe sayid umar wuxuu yiri aan islaamka bisha muharram laga bilaabmaadaa xajka ay ka dambeysay ayadu taariikhda laga bilaab bisha muharram waana isku raacan asxaabti rasuulka radiyallahu anhu aan markii nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam oo safarkiisii galay madiina uu ku sii wajahna wuxuu ku dagay quba meesha leeraahdo wuxuuna quba ku dagay gurigii la dhihi jiray kulso ninkii la dhihi jiray gurigiisa adaga ahaa kulsoon bin hudm ninkaas ayaa nabigu ku dagay calayhi salaatu wasalaam aan markuu nabigu ku dagay calayhi salaatu wasalaam kulsoon bin hudm meeshaas wuxuu nabigu ka bilaabay dhismihii masjidkii la dhihi jiray masjidu quba ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaas dhidi bada uu aasaas nabiga shaqadiisu ma ahayn inuu inta yimaada iska fariisto iska nasto iska raaxaysto kulligiis ba laysad lahu raax nabiga laysad lahu raax nasiino iyo raaxa iyo ma jirin diin hawsheed safarkii madiina oo dheeraa ilaa intaas bari soo qaatay nabigu ugu soo jiro markuu masjidu quba yimid markuu quba yimid uu yiri hala dhis masjid halkaasuu nabigu ka taagay masjid oo culimada qayb ka mid a ay yiraahdaan wuxuu ahaa masjidka ilaahay uu ku yiri qur-aanka la masjidun usisa cala taqwa min awali yowmin xaqu an taquuma fiih masjidkii lagu aasaasay ilaahay ka cabsigiisa maalinkii ugu horreeya kaas ayaa xaq u leh inaad dhex istaagtid culimada qaybna waxay leeyihiin aayaddu waxay ka hadlaysaa masjidka madiino calaa ayi kulli xaal nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidkii quba ayuu halkaas ka dhisay nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu masjidkii quba halkaas ka dhisay intii dhowrkii bari uu joogay quba ilaa saddex maalmood ahayd waa la iraahdaaha waxaa ka daba yimid sayid cali bin abi daalib oo nabigu uu uga soo tagay maka si uu wadiicooyinkii ammaanooyinka u gudo waana uu soo guday radiyallaahu canhu wa ardaah nabigu kulsoon binu hadmi gurigiisu ku degay kulsoon binu hudmi ninka la iraahdo gurigiisu ku degay ama alhadmi la yiraahdo markuu dadka la kulmayana wuxuu tagi jiraa la yiraahdaa sacad binu khaythama ninka la yiraahdo radiyallaahu canhu nabigu intaas ka bacdi waxay kutub taariikhdu yiraahdaan maalinkii isniinaad ayuu nabigu yimid quba wuxuu joogay maalinkii talaado wuxuu joogay maalinkii arbaco wuxuu joogay maalinkii khamiis
maalinkii jumco oo bisha mawliid 12ka ay tahay. macnaha taariikhda qayb nabigu madiina wuxuu tagay 12kii oo ku aadaneed isniin waa leerahdaa qayb waxaa leerahdaa isniinta waa uu tagay laakiin qubo madiina ka tirsana u dhowey ahaad taariikhda qayb waxay leeyihiin maalinkii jumco ahaad oo 12aadkii ahaad calaaya kulli xaal mid ay tahayba sida hadda oo xoog badan waxa weeye 12kii bisha mawliidu tagay miday noqotaba marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu maalinkii jumco gaaray qubo waa uu ka tago 12 ay tahay bisha mawliid wuxuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam xagga madiina ayuu aaday iyadoo rag fara badan oo asxaabtiisiiya ay la socdaan masjid marka meel dhexa ku yaalla nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu kusii tukaday jumco masjid meel dhexa ku yaallay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii jumco kusii tukaday kabacdina nabigu safarkiisa ayuu halkaa bilaabay kutubta axaadiisna waxay qoraan bukhaari iyo sida ku taalla in nabigu uu reer bani cawf ku degay oo uu la joogay ilaa 14 beri si kastay noqotaba hadda waa soo koobaynaa nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam ree ansaar ree madiina markii ay maqleen soo socodkiisii in nabi maxamed waddada soo hayo maalin kasta haddii waagu baryaba banaankay soo dhoobtaan ree madiina yantadiruuna dukuula rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalaam iyagoo sugaya nabiga soo gelitaankiisii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam inay nasiib u helaan oo isagoo nabad ah ilaahay u keeno ayagoo sugaya ayagoo madax iyo majo rag iyo dumar caruur iyo yar iyo weyn ayay banaanka madiina iskugu imaanaya ilaa qoraxdu inta ka qabato oo ay kulaadaan ay iska xaroodaan duhurkii maalinkaas sidaas yeelayaan maalinkii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu madiina gelayay siday subaxdii oo dhan u dhoobnaayeen qoraxdii ayay iska xaroodeen sida xadiis bukhaariga sheegayo markaas ayaa nin yahuudiyihii oo yahuudi madiine wax ka deganeed ah ayaa wuxuu koray meel dheer oo dhufaysa oo ayaga dhufaysyadooda ka mid ah ayuu koray marka uu koray ayuu wuxuu u jeeday nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam iyo sayid abubakar oo dhar cad sita oo meel bahalka leerahdo warwarkii ama dhaan dabagaalle iyo dhalanteed waxa leeraha waxa qoraxdu markii ay kullaato wariq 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 leeraha dadka qolaba se u taqaano warwarkii uu hayo dharkoodii cadda soo wariq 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 leh yazuulu bihim saraab dharkaa cadcadna waxaan soo niri waa dharkii zubayr bin cawaam uu dhexda kusoo siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sayid abubakar markii uu arkay ninkii yahuudiga ahaa nabigii iyo sayid abubakar muuqaalkoodii ayuu hal mar qayliyo afka qaylo ku dhiftay markaas wuxuu yidhi yaa macshara alcarab haadaa jaddukum aladii tantadiruuna carabay warree carabow waa kan nasiibkiinni aada sugayseen ayuu yidhi nasiibkiinni aada sugayseen waa kan markaas ayaa madiina hal mar isla gilgilat allahu akbar maxaa yeele waxay sugayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam nabad ma ku imaan doonaa intooda badan nabiga waa rumeeyeen ayagoon arkin allahu akbar maxaba maxaa degtay ree ansaar nabigeen calayhi salaatu wasalaam ansaar u bixiyay kuwii hiilinayay maxaa yeelay nabigeenna u hiiliyeen ilaahay qur-aanka ugu tilmaamay intaas oon ka sheekee doono hal mar ayaa madiina isla gilgilatay ayagoo isla nabigii la kulmay calayhi salaatu wasalaam oo hubkooda iyo qalabkooda wata si aan nabiga dhib u gaarin oo loo ilaaliyo calayhi salaatu wasalaam markaas ayay waxay kula kulmeen waa ka horteen nabiga calayhi salaatu wasalaam way soo dhaweeyeen sala allahu calayhi wasalaam markii ay nabiga soo dhaweeyeen sayid abubakar ayaa markaa da-du ka muuqatay sidii horey casharadeenna hore ugu soo sheegnay nabiguna waa ka dhalin yaraa oo da-du kama muuqan da ahaan haba ka weynaadee markaas ayaa dadkii waxay salaamayeen sayid abubakar usidiiq maadaama aysa garanayn nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa kulaylkii nabiga inta qabtay uu sayid abubakar nabiga uu u hareeyay go-iisii markaas ayay fahmeen nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga waa la soo dhaweeyey aada ayaa loo soo dhaweeyey sala allahu calayhi wasalaam madiina ayagoo farxad la gilgilatay maalinkaas shay kasta uu isbedelay
xadiidkii saxiixaha imaamu tirmidi iyo imaamu ibnu maajah ay warinayeen axaadiisteeda ku warinayeen kutubtooda sunanka, wuxuu yidhi anas bnu malik radia allahu canhu lama kaana alyowmu aladii dakhala fiihi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam almadiina adaa'a kulu shay, maalinkii wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu madiino soo galay shay kasta waa iftiim, nuur iyo barwaaqo iftiin aa madiino ka baxay. Walamaa kaana alyowmu aladii maata fiihi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam adlama kulu shay, maalinkii nebigu uu dhintayna oo madiino uu ku dhintay shay kasta mugdiyuu noqdu yiri, waa isbadashay xaaladu. Allahu akbar. Markaas wuxuu yidhi nebiga markaan inta aasna aan gacnahena boor ka jafanaba waaba qulubtan waa is inkirto anaga dhan, maaba xaalad kalaan galno yiri. Reer madiina markaasay soo dhaweeyen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax iyo majo iskuu jira, ayagoo ku luuqaynaya allahu akbar xamdi iyo tasbiix iyo qasidooyinkii caanka loo yaqaan. Dalaca albadru calayna min thaniyaati alwadaac wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almutaac. Allahu akbar. Dalaca albadru calayna, dayax ayaa noo soo dhashay, dayax ayaa noo soo dhashay, waa nebi kun dayax iyo kun nur uu ka khayr badnaa calayhi salaatu wasalaam. Min thaniyaati alwadaac, macnaha meesha thaniyada ayuu nooga soo dhashay oo buurta. Wajaba ashukru calayna, shukriga nagu waajibay yiraahdeen. Allahu akbar. Ma qolan nebi maxamed u yimida wax ka fiicanoo la siiyey jiraan. Qofka nicmada ilaahay siiyey ayay waajibtahay inaad ku shukrid, ila in shakartum la aziidanakum, haddii aad ku shukrisaan waa idiin kordhinayaa ilaahay leeyahay. Marka nicmo ilaahay bini aadam siiyo oo nebi maxamed ka weyn maba jirtaba, wax lagaa qaatood weydoo nebi maxamed ka darana maba jiraan calayhi salaatu wasalaam. Wajaba ashukru calayna, waxay yihahaan shukri ayaa waa nagu waajibahay yiraan reer madiino. Maa dacaa lilaahi daac, inta ilaahay darti ilaahayba dadka wax ugu yeeraya ay jiraan. Yaa ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almutaac, kan oo annaga naloo soo saaray, dhexdana laga soo saaray, carabka dhexdana laga soo saaray, waxaa la timid wax la adeeco, diin khayr xaq nuur ayaa la timid. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam madiino soo dhex maray. Gabdhihii madiinoo dhan gurbaan ayay garaacayaan ayagoo farxad, ilaa haddii farxad lala garaaco wax dhiba ma leh. Markaasuu nebigu wuxuu soo maray gabdho garaacaya gurbaanka. Qasidadan mar kale culimmada waxay yidhaahdaan maalinkii tabuka nebigu ka soo laabtana waa la qaaday, marka labadaba waa in la qaadaa dhici karta. Gabdhihii ayagoo gurbaan garaacaya ayaa nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam madiino, gabdhihii yar yara oo leh naxnu jiwaarun min bani najaar yaa xabadaa muxamadun min jaar, naxnu jiwaarun anagu gabdhaan nahay, gabdho ayaan nahay, min bani najaar oo reer bani najaar kasoo jeeda. Reer bani najaar hadda nebiga aabihiis ayay abtiyaal u ahaayeen. Yaa xabadaa muxamadun min jaar, allah nebi maxamed ugu wanaagsan cid daris lala noqdo. Allahu akbar sala allahu calayhi wasalam. Sidaas ayagoo leh ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo maray. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaahay waa ogyahay inaa idin jeclahay, ilaahay waa ogyahay reer madiino iyo gabdhihiinaano kulli inaa idin jeclahay, yuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinkaas waxay ahayd yowmun mashhuud, maalin iftiin iyo nuur, maalin aan caadi u ahayn reer madiina ayuu ahaa. Maxaa ay ku dhacday nebiga maka inuu ka soo baxo oo madiino usoo hijrado? Sababtay ku dhacday ilaahay waa ku waardiyey karee. Waxaa la yidhaahdaa, wa hadda fahamka siirada oo ay ku waxyaalaha keenaya in la fahmo, waxaa la yidhaahdaa amaakintu waxay ku sharafowdaa dadka jooga, amaakintu waxay ku sharafowdaa dadka jooga. Maka waxay ku sharafowday nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullaahi Ismaaciil ayay ku sharafowday. Haddii marka nebigu uu iska sii dhex joogi lahaa maka, waxaa la moodi lahaa in nebigu uu maka ku sharafoobay, laakiin waa laga bixiyo madiina la geeyey oo ayadu ku sharafowda madiina. Madiino a ku sharafowday nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele meel kasta ciddii joogtay ku sharafowda. Hadda haddii su-aal lagu weydiiyo dhulka ilaahay ayaa ugu khayr badan, dhulka ilaahay ayaa ugu khayr badan, maxay tahay jawaabtu? Dhulka ilaahay, arlada ilaahay ayaa ugu khayr badan, ciidda korkeeda ayaa ugu khayr badan. Waxaa culummada islaamku isku ijmaacsan yihiin oo isku raacsan yihiin
oo aan khilaaf ka jirin arlada ilaahay waxa ugu khayr badan meesha nabi maxamed ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam qabriga nabi maxamed barta uu ku aasan yahay ciiddaas nabi maxamed uu ku dhex aasan yahay ugu khayr badan dhulka ilaahay waa ijmaac islaamku isku raacsan yahay sababtoo ah meeshaasi maxay ku sharafowday nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam kabacdi xaggee ku xigta kacbada ku xigta kacbada waxaa ka sharaf badan meesha nabi maxamed ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam ijmaac islaamku isku raacsan yahay waaye dadka islaamka culimmada islaamka marka madiino nabi maxamed ku sharafowday calayhi salaatu wasalaam nabigu markii uu soo galay madiino calayhi salaatu wasalaam marka hashiisii isagoo saaran ree ansaar oo dhan qabiil qof kastaa wuxuu isyiri allah ilaah maanta nabiga adiga ha kugu soo dego markaasaa ninkaasaa rasuulka allah soo dhowo dad oo hub iyo awood le oo ku difaaci kara oo aan mar dambe lagu dulminin maxay hubka u sheegayaan iyo awoodda maxaa yeele nabiga dhulkiisiiyo awood inta loo sheegta laga soo saara waxay u sheegayaan marka awoodda nabiga inay qalbiga u dhisaan inay diyaar u yihiin inay difaacaan nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxay yidhaahdeen dadkuu diyaar ah inay ku difaacaan u diyaar ah soo dhow rasuulka ilaah aniga igu deg nimba maru hashi hoggaankeeda qabsana ee rasuulka ilaah aniga igu soo deg nabiguna hadda amaruu ku socdaa iyo waxy ninkasta rasuulka ilaah aniga igu soo deg markaa nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam dacuuhaa fa innahaa ma'muura ka leexda hasha ka leexda waa la amray ilaah amar siiyee meeshii oo amarkaas la amray loo soo diray ku degaysaa siday u socotay ayay waxay hashii fariisatay meesha masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda uu ka dhisan yahay ayay arrumatay hadda barta nabiga masjidkiisa uu ka dhisan yahay ayay fariisatay hasha nabiga calayhi salaatu wasalaam markay fariisatay nabigu kama degin waa ay istaagtay mar labaad kacday fadhigii ka kacday markaas ay inta tagtay oo soo wareegtay oo soo laabatay ayay bartii fariisatay markaasuu nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam halkan weye manzilka iyo meesha la degayaa uu yiri halkaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hashi uga deg marka nabigu markii uu hashi halkaas ku furtay calayhi salaatu wasalaam abuu ayuub al ansaari ayaa alaabtii nabiga qaaday calayhi salaatu wasalaam asxaabtii oo dhan nin kasta uu leeyahay rasuulka ilaahay ugu soo deg aniga rasuulka ilaahay aniga igu soo deg abu ayuuba alaabtii nabiga qaaday calayhi salaatu wasalaam markaasuu nabigu wuxuu ku yiri nin iyo alaabtiisu makala haraan abu ayuuba alaabtayda qaada isagan raacaya abu ayuub nabigu kaxoy calayhi salaatu wasalaam gurigiisii ayuu geeyey markii uu gurigiisii geeyey gurigiisu guri dabaqa ayuu ahaa oo fooqa qeyb sare iyo qeyb hoose leh nabigu meeshii hoosuu yiri halkana deji markaasuu yiri may rasuulka ilaahay anigu kaa kor mari mahayo adiga iyo waxyiga idin dhexgeli mahayo rasuulka ilaahay kor imow markaasuu yiri aniga dad badanaa ii imaanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam waa la isoo booqanayaa halkan hoose ay roon halkaas hoose ayaa abu ayuub uu nabiga dejiyay calayhi salaatu wasalaam marka nabigu halkaas siduu u deganaa ayaa abu ayuub wuxuu yiri habeen habeenada ka mid a annagana kor aan degannahay ayaa biyo weel ay ku jiraan naga daateen oo naga jabtu yiri bahashii oo biyaha noogu jireen marka ay nagu jiraan waxaan ka baqnay yiri biyihii inay inta daataan ay nabiga gaaraan calayhi salaatu wasalaam markaasaan wuxuu yiri hal buste oo wax aan huwanaba aan ka haysanay ayaan ku qallajinay si nabiga ay saqoyaankaas u gaaray calayhi salaatu wasalaam allahu akbar waa qallajinay yiri busti keligiis aan waxaan huwanaba ka haysanay hadda dadkan dharkii inta ka batay ku kibray oo ku fasahaday aakhare waa la isweydiinayaa marka wuxuu yiri abu ayuub nabiga calayhi salaatu wasalaam cuntada ayuu usoo samay jiray markaasuu hoos ugu geyn jiray marka habeenkaas yaana kaa dhaafin habeenkaas markii biyihii saa u daateen ayuu rasuulka ilaahay waa ku dhibtoonay rasuulka ilaahay kor soo mar markaas ayuu nabigu ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam inuu kor maro abu ayuub marka cuntada ayuu nabigu usoo samaynayay calayhi salaatu wasalaam markuu nabigu cuntada usoo sameeyana wuxuu sameynayay nabigu markuu cuntada cuno ayuu oo uu soo reebo nabigu ayuu qaadayay abu ayuub intii soo hartay ayuu abu ayuub al ansaari asaga iyo xaaskiisa umu ayuub ay cuni jireen oo wuxuu yiri weliba waxaan ka cuni jirnay bartii nabigu uu ka cuni jiray calayhi salaatu wasalaam narjuu barakata dalik annagoo nabiga gacantiisa barakadeeda rajaynayna ayaan meeshaas ka cunayna yuri marka barakada qofkii ilaahay siiyey haddaad agtiisa aad ka heshid dhib ma leh yacni qof axaadiid saxiixaha nabiga saxiixu muslim waa aragtay barakada baabka rasuulka baab dhan u baabaystay oo umu salaam dhididkiisa ay nabiga tiranaysay oo ay lahad rasuulka ilaahay oo dhididkaaga barakadiisan caruurteenna u rajaynaynaa rasuulka ilaahay dhididkaagu waa diibka kan ugu wanaagsan catarkeennaan ku darsanaynaa ay lahaed barakada waxa oon dhib ah
إن دد آن لحين لغا رادي أو أي إسكشاك تاني لكن قفك إلهي سيي رسولك إلهي أصحابتي رسولك وحوانا أكسنوي وأرك أصحابتي رسولك ويسادة النبي جيسا أكلا تيرانيان أدفايين كي أو نبي كاسي تيرتا متكلا كاسي تيراني مركا أبو أيوب وحو يرماشي نبي كعوني تيري أيان كعوني ناي سيبرا كدا آن أهلنا هبين هبين نادا كميدا أيان مركا وحو يري عشادي أكان نبي عليه الصلاة والسلام مركا أس أيا وحو يري نبي هبين كاس عشادي مطابا وأن سوي علي النبي وهدان سوي علي النبي قعنتي سيبا مصارم ماشي عن بركي سيكرنا من مجرد سببته وقرأ ويور هبين كاسنا نبي حير نبي عشادة سفعا أيام أقو أدقيو بصل أيام أقو درايور مركاسنا أتقى الرسول كإلهي محادة عاوة ماذا عشاينا مركاسو النبي حير عليه الصلاة والسلام يعني جيت كاس أو بصرش أيات كسو درتاي أنا وانا ملائكتي إلهي أيان لفق يا الله هذلا يا وحي وقصو دجينيسا أنا جا إيمه أبونا ملائكتا إنان ديبو لكن أدينكو وادعوني كارتانو يرى نبو عليه الصلاة والسلام مدك على بصرش ومرك أي عيرين تهاي إيا تونتا إيو لما أقل قفكو إنو انتو عنا ميلاها دادكو أي كولان سنيهين وطاقو أمدا وكولي وحكاستا أو ديد شيرا يا أمدا كولي بيسيدنا لما أقل تربية داس أيو نبي جانو نسي عليه الصلاة والسلام من أكل ثوما أو بصلا فليعتزلنا أو فليعتزل مسجدنا أو كما قال صلى الله عليه وسلم نبو حيري قفك التون أما بصلعنا هنقى فقاده مسجد كان هكا فقاده معايا لما يليه داتكو اسكوي مادان لما أقل واح أرية أو نبايا إنا تكو سميديد وبلشادة أي كور لبسط مركا بو حيري هبين كاس كبعدي نبي عليه الصلاة والسلام أقل ما آنا ندارين أيو يري واح تون واح بصلة عنتاد أقل ما آنا ندارين يري نبي عليه الصلاة والسلام مركا نبي عليه الصلاة والسلام مدينة مركز أيو تجي إلاقي سويم بدن يوحيالا بدن أو كسر دعي مسجد كده اسمه سي إن شاء الله تعالى وانكهر للدونا لكن وحنا ربع وحير إن سو دول مرة فهم كسيرة ده مثلا وحنا رأى عبد الله بن أبو بكر إيه أسماء بنت أبو بكر سيد أي النبي قوش قينا ين أسو عاونا ين أو منا عن تد أسو ديارنا ين منا ورك وكان ين وحنا تسينا يساقفك مسلم كهر دلني يرضى إنه وقت جيسة أي تهاي الدين تإسلام كأي خدمة ده إنه كبحيه وح آدي آد أو مهم أهوي مدك على سراقة بن مالك أرنتي كل عضي ودور كرس كده النبي إنه دل عليه الصلاة والسلام أيضا وحي توسنا إسا معجزة وين أو معجزات كرسول كم ده عليه الصلاة والسلام إنه تهاي أي مارك تهاي أي توسنا إسا النبي عليه الصلاة والسلام أبو أيوب سيدو كلا وحوي و واحترامي محايل أبو أيوب وحوها خرابتياشيس أيو كسو جيدي وحوي قرابة ديسي أيوها سيدو كلا نبي كان نحب حتانك وكسو نحب حي مكا قريجيسي وحي أهد معجزوين كي نبي قلسي عليه الصلاة والسلام كو قوة وين كو كمدة أي أهد مركا نبي عليه الصلاة والسلام هذا مدينة إي أحواشي أو كلا كل ماي إن شاء الله تعالى وكهر لنا سيدو كلا أصحابتي هل كاستميت وكهر لدونا كليه هذا وحنا رأينا سوا كابا أو كسوا جابيو نبيجا أهل كيسي كبعد وكده بيجي من سيدك دجا أيه وجد بيجي مادن سيد حاس كيسي سودة بنت الزمعة معايا لسودة بنت الزمعة نبيجا خديجة مركا أكلم طاي كبعدي هل بالأوتش وجا أيه جورسدي مركا سودة بنت الزمعة يجبر لي سي فاطمة زهرة يا أم كلثوم labadu ban nabiga wa ka dabay maadeen iyo Usama bin Zayd iyo Ummu Ayman oo gabadhii nabiga soo xalaanaysay kulligood maalmo yar ka bacdi nabiga ka dayimaaday calayhi salaatu wa salaam sidoo kale waxa yimid isla markii Abdullah bin Abu Bakar bin Siddiq oo ciyaalkii iyo dadkii Sayyid Abu Bakar oo Siddiq wada radiyallahu anhu oo ay ka mid tahay Aisha kaliya gabadhii nabiga oo Zainaba la dhigi jiray oo bintu Rasuulillaah oo Aas أبو العاص بن الربيع أوقبي أيا هرتي ونينك هذا ومركز عن سواء إسلامين كو هرتي لكن كبعد وسواء إسلامي وانا أي مادين وقتي بدر أي يتمد وسواء هاجرتي إن شاء الله تعالى وحبضنا السيرة كسير لمن ومدينة إيا لباتة دي سيدة إهد حالة دو مركز إن لول عذر بضن أي أهد النبي يعني قد دعي أن كهر لدون إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى وحن ربنا وحن ويديسنا إنه نقوى أنفع السيرة النبي جعل كيسي أهلنا انتصعين عشر كأنكو سوكوبين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.